maanta aan dugsigii dhameeyey oo aan rajaynayay inaan isbedelka Soomaaliya ama guud ahaan caalamkaba aan ka qayb qaato. Waddankii aan waxu baranayay, waddankii aan islahaa bedel, haddii la dhaho shahaadadiisi heli maysid wax laga naxobay noqonaysaa. Dowladda waxaan anigu xaq ugu leeyahay inay waxbarashadeeda bixiso, waxaan xaq ugu leeyahay duruufaha ay gaarka duruufaha waxbarasho heer kasta oo ay noqoto inay iyadu iga kaafiso. Haddii ay suurtageli weyday inay dowladdu ay waxbarashadeena iga bixiso waxyaalo badan oo yacni serviskeygii ahaana ay suurageliso, waxa wax laga naxo ah in ay shahaadadeydii haddana iyadoo aan waxbarashona iga bixin waxyaalo kalena iga bixin shahaadadeedii inay qiilqiil geliso, taasna waa wax laga naxo. Mas-uuliyiinta dowlad waa dowlad, ama wasiir ha hadlo ama yacni madaxweyne ha hadlo, waxaan dowladda federaalka u sheegayaa 90% ummadda Soomaaliyeed ama dhallinyarada Soomaaliyeed waa idin hanweyneed. Waxay ku fikirayeen waxyaalo badan, waxay islahayeen maanta dowladnimo rasmi arki doontaan. Soomaaliya waxa la yidhaahdaa maxay dhallinyaradu u noqon waayeen wadaniyiin, maxay waddanka wax uga bedeli waayeen. Wadaniyaddu waxay ku timaadaa goortii qofka mas-uuliyiinta ka sarreysa ay tusaan wadaniyaddu waxay tahay. Waxaan u arkaa inayn wadaniyaddu ahayn arday 12 sano wax soo baranayay, duruufo adag wax ku soo baranayay, shahaadadiisii in qilqiil laga geliyo inay wadaniyadda ka dheertahay. Mustaqbalkoodu waa laga qurux badan yahay inuu galo isqaqabsi ama dana gaaro u dhexeeya arrimo siyaasadeed ama dana gaaro u dhexeeya maamul goboleed iyo federaali. Run ahaantii in arday mas-uuliyiintii dalka ugu sarreysa inay ardada hanjabiso, run ahaantii anagu waxaanu ka filanaynay maaha, waxaanu ku faraxsanaynay maaha. Waxa weeye waalid miskiin ah oo muddo badan nagu soo tabcayay, waxa weeye waalidkay maanta wuxuu nooga baahnaa inaanu waxtarno wixii aanu aqoonta aanu soo baranay, inaan dalkayaga diintayaga dadkayaga inaanu ku anfacnayahay. Laakiin maxay noo muuqataa wixiiba aanu ku niyadda aanu siinaynaba waxa weeye dowladda federaalka wasiirka waxbarashada ugu horreeya ardada moolal jab buu ku riday hadalka. waxa weeye waxa la yidhi nin qowl ka dhacay, waa geed qolofi ka dhacday. Mudane wasiir waxaan ka oran lahaa waxa weeye hadalka shalay afka ku tiri maantana afka kaga laabaan ka oran lahaa waxa weeye imtixaan nationality runtii oo adag oo aanu muddo dhowr toban sano aan soo gelaynay, oo aan imtixaan ay maanta ugu horreyso oo biidhabiidha aan ahayn imtixaan waxa weeye maamulada ugu wanaagsan imtixaanaadka ay qaadaanin buu ka mid yahay, weliba maamulka ugu horreeya weye Puntland. Tan kale waxaan leeyahay mudane wasiir sacaadatul wasiir waxaanu ku leenahay hadalkaa ka laabo waxa weeye qowl lagu hadlo nin mas-uula ku hadlaa maaha. waxaanu ku leenahay inaad noo dadabto oo aad tiraahdaa u malayn maayo inay shahaado heli doonaan nin directly waxay la xidhiidhaa inaanaaba heli doonin. Laakiin ilaahay idinka waxaanu ka rajaynaynaa isbedel dhammaan rajaynaynaa. Ka rajaynaya wasiirka Puntland in maadaama uu nii maasha allah iyo aqoon iyo garaad iyo aqli leeyahay, waxaan dhihi lahaa wasiirow adaan ku sugaynaa wax fiican baan kaa rajaynaynaa. Ardadii Puntland waa nahay adaan mas-uul naga ah anagu goob waxbare haddaan baranay. Waxaan dhihi lahaa wasiir goob waxbare, wasiir haddaad xilka qabatay oo Soomaaliya u qabatay, run ahaanta waxaan ku dhihi lahaa jagadii lagu talagalay ma haysid, jagad kale haysaa. Marka waxaan dhihi lahaa inaad adarmaha waxbarashada ka hadishin run ahaantii, oo aad saxaafada ka hadishin. Ardadii Puntland shahaado sii maayo iyo shahaado cid kale sii maayo, hebel baan ku xumeynayaa iyo heblaa ku xumeynayaa. taas waxaan u arkaa de wax aanan loola jeedin. Marka waxaan aan qabanana maaha, anagu Puntland waxaan nahay dadkii Soomaaliya soo aasaasay, hooyo federaalkaan nahay, maanta nabadda xamar ku noolaan dadkii dhaliyaana. Waxaan maanta isugu nimaanay halkan hadal ka soo yeeray wasiirka waxbarashada ee federaalka. Anagoo ah reer Puntland waxaan ka dhiidhiyeynaa oo dhawaaq aan u direynaa wasiirka waxbarashada oo mar walba noogu hanjabayo oo noogu bahalkeenayo oo nagu hanjabayo oo noogu dooday uu leeyahay wax ma bixinayo, wax shaado la yiraahdo ma siinayo maamulka Puntland. Waxaan leenahay mudane wasiir anagu hadalkaa kaamaan filanayn mar walba waxaanu aan ku hantaagaynay oo mustaqbalan ku xiran yahay waa shahaadadaas. 12 sano wax soo baranaynay, 12 sano waxaan ka dhigaysaa waxaan waxba ka jirin. Beeshka kusoo qoreysay maxaa lahaye arday galay imtixaan iyo arday aan galin imtixaan, anagu waa galnay 10 sano Puntland soo galaysay imtixaan. Inaad maanta nooga hanjabtid oo tiraahdid ma in siinayo, inaad naga siyaasadeysid shahaadadana iyo waxbarashadeenana wax laga foolxun weeye. Maxaa lahaye inaad maarin shaqsiyadaada, inaad mustaqbal dhan oo jiil soo kacaya inaad ugu hanjabtid
oo maxaa lahay ku baqsatid oo waxa ku jumleysid kamaana filanayn mar walba waxaan islahayn maanta waa laga baxayaa qabiilkii iyo siyaasadiiyo waxaas anaga waxaan ku sayaa maahan ashaadadeena waan u baahannahay haddii aadna siineyna dee kagama baana anigu maamul baa leenahay mar walba dad baan hogaamiya yar maa 12 sano yani waxbarasho lagu soo jiray sanadkii ugu dambeysay iskoolka dhammeen in loo shahaado la siimaayo runtii anaga waxaan ugu tahay niyadjab aad u daran bay nagu tahay in wasiirku dhaho yani in la siimaayo wasiirka waa aniga codsi ahaan baa u dirayaa maadaama uu yahay madaxdii dalkana naga saraysay codsina waa nagu leeyahay talana waa nagu leeyahay anaga waxaana leeyahay wasiirka waxbarashada wasiir 100 waa ku khaldanayd erigaa tiri waxaana codsi kaaga soo direynaa anoo ku hadlaya ardaydii afka ardayda inuu arrinku yiri yani adabku yiri dib ula noqdo oo shahaada sanadkan la siiyo.